iyaga oo koox koox u fadhiya ayay diyaarinayaan layli ku saabsan sawir gacmeedka. Aad bay u faraxsan yihiin, isku daygooduna waa in ay curiyaan wax dadka kale soo jiita. Maalmo ka hor ayaa loo bilaabay tababar ku saabsan sida wax loo sawiro loona midabeeyo. Hadda waxa ay karaan in ay soo bandhigaan sawiro la jeclaysto oo fariimo xambaarsan. 20 gabdhood iyo 20 wiil oo da'doodu ay ka hooseyso 14 jir ayaa ka qaybgalaya tababarkan xiisaha leh. Waa wixii ugu muhiimsanaa ee aan u tagay Doolow si aan u soo bandhigo barnaamijkan lagu tababarayo caruurta deegaanka. Waa tababar muhiim u ah caruurta oo lagu tababarayo farshaxanka, gaar ahaan sawir gacmeedka. Waa markoodii ugu horreysay oo ay fursad u helaan in la baro sawir gacmeedka. Caruurtan oo badankood ah kuwa ka soo jeeda qoysaska soo barakacay oo ku nool tuulada Qansaxley oo hoos tagta degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa hadda rajo wanaagsan ka leh mustaqbalka in ay noqdaan farshaxanistayaal caan ah. Hay'adda WFB ayaa barnaamijkan ka taageeraysa dhinacyada agabka, macalinka iyo tasiilaadka kale ee lagu fulinayo barnaamijka. Waa tababar qaatay muddo 3 maalmood ah, kaas oo suurtageliyay in ay ardayda bartaan sida wax loo sawiro, loo qurxiyo, loona midabeeyo. Deeqa Abshir oo ku xeel dheer farshaxanka wax sawirida ayaa ardayda ka caawinaysa in ay bartaan sawir gacmeedka. Programkan waxaa laga fakaray si aan ilmaha aad ka faa'iideysan kartaan. Waxaan doonaynaa inay wax sawir isticmaalaan si ay u fahmaan perspective badan oo adduunka ku taalo, iyo faa'iidadiisa kale waxaa waaye situationka, experience-kooda waxaa la siinayaa tool cusub ay isticmaalaan si ay ka sheekeeyaan. Programkan waxaa la keenay WFP, waxay hayaan Global Art Competition oo wadamooyinka dhan uu school feeding programka. Inta ay waxbarashadan ku jiraan, caruurtu waxa ay helayaan quudin joogto ah maadaama badankood ay yihiin caruur iyaga iyo qoysaskoodaba ku soo barakacay deegaanka, kuwaas oo ka soo cararay abaaro iyo colaado saameeyay deegaanadooda. Dunidan waxa ay sii noqonaysaa meel si kooban laysaga warqabo. Sawir gacmeedkuna waxa uu ciyaarayaa kaalin muhiim u ah aragtida shaqsiga. Sawir gacmeedku waa luuqad ay caruurtu si wacan ugu cabiri karaan aragtiyadooda, dareenkooda iyo fikradahooda. Sidaas daraaddeed, farshaxanka sawir gacmeedka waxa la dhihi karaa waa aalad muhiim u ah caruurta marka ay dareen ahaan kula xiriirayaan dadka kale. Si guud, sawir gacmeedku waa faa'iido weyn oo bini'aadamka u sahlaya in uu dareenkiisa si fudud oo sahlan uu u cabbiro wax ka yar intii ay ku qaadan lahayd in uu qoraal ku gudbiyo waxa ka dhex guuxaya. Si gaar ah, caruurta in ay wax sawiraan waxa uu u sahlayaa in ay aqoonsadaan kartida iyo garaadka ku duugan, iyo in ay xaqiijiyaan in ay yihiin kuwo waxgal u ah naftooda iyo bulshada ay ku dhex nool yihiin. Iyada oo laga ambaqaadayo muhiimaddaasi weyn ee sawir gacmeedku ugu fadhiyo dadka, gaar ahaana caruurta yaryar, ayay si weyn uga faa'iideysanayaan caruurta Doolow barnaamijka lagu tababarayo 40 caruur ee ka soo jeeda qoysaska soo barakacay ee ku nool deegaanka. Halkan waa dugsiga Qansaxley oo ku yaalla tuulada Qansaxley ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Caruur aad u tiro badan ayaa jooga, intooda badanna waa caruur ka soo barakacday deegaano kale
kuwaas oo ka soo cararay iyaga iyo qoysaskoodaba colaado iyo abaaro saameeyay deegaanadooda halkan ayay waxbarasho ka heleen. hay'adda barnaamijka cunnada ee WFP waxay carruurtan dhammaysatay tababarka farshaxanka sawir gacmeedka guddoonsiisay shahaado ka markhaati kacaysa waxa loo tababaray. carruurta tuulada qansaxley ee degmada doolow carruur mustaqbal ku leh farshaxanka gaar ahaanna sawir gacmeedka.